naxariistu waa shay ay kugu jeclaan karaan noolaha oo dhan, balse dadku ma wada lahan ilaa qofkii uu Alla siiyey mooye. Axmed Nuur Shire waa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ilaalada madaxtooyada qaranka. Waxa uu isku howlay isaga oo wata waajibaadka uu qaranku ku lahaa inuu xanaaneyn joogto ah u fidiyo ku dhawaad 200 oo qoolley ah, kuwaas uu ka kala keenay qaar ka mid ah gobollada dalka oo uu howlo shaqo u aaday. Ilankaas aad arkaysaan markaan kasoo galayo 6 saac guriga jingada qaybta kore ina kasoo biibaanay, halkaas iga daba imaanayaan, markaas biyahana u shubaya dareemayaan, naxariistan u naxariisanay waayey way soo soconayaan. Ma ahan mid fudud inaad qayb ka mid a mushaarkaagii, waqtigaagii iyo juhdi dheeraad ah inaad ku bixiso xayawaan aan cad iyo caano mid toona lahayn, balse siduu ii sheegay Axmed, asiga ayay kasoo go'day inuu naxariis u fidiyo qoolleydan oo ku dhow 200. Qaybo kala duwan waaye, qaybo waaye. Qaybtan haddaan hortaagan nahay qayb ka mid a waaye, 70 xabo ayaa ku xarooto, qaybaha kale waxaa ku xarooto ilaa 60 xabo ayaa ku xarooto. Hadii 100 iyo xoogaa waaye, muddo badan ayaa xanaaneynayay. Qaybo ka mid a waxaan ka keenay furumaha, intaas waxaan la qaybsadaa mushaaraad yarka aan qaato, haddii noqon lahayd dhismaha, haddii ay noqon lahayd raashinkaas meesha yaallo. Sidaa arkaysidba bishii loorkaas ayaan usoo qaadaa, waan xanaaneeyaa, biyahaasaan siiyaa, raashinkoo karsanoo iyo isoo masagaa sidaa arkaysid baa la siiyaa. Waqtiyada duhuradii oo kale markaan shaqooyin ka imaado, ganjeelkaas shisho laga soo galayo kale iga hor imaanayaan. Waqtiyada qaar markaan fariisto oo casiriya waxa la yidhaha la siiyaa, oo masagadaha oo 9 saac teemka markay tahay way fiirinayaan. Qolkii haddaan ku jiro qolkii igu soo galaya, haddaa bannaanka joogana bannaanka imaanayaan, gacmahaygii marar qaar kusoo degayaan garbahayga. Sidoo kale daxyaan qofku u roon iyo qof kale waa yaqaanaan. Marka qaybo aan hadda weli ariir ku waa jiraan, qaybtaa koro hadda guriga qaybo ka mid ah ayaa jirto oo hoostaas bahalada bahalaxuno dabcadi xoor la yidhaaho koraya jiro oo cunaayo dhiiga ka dhuuqaya, maharibadii oo kalean ka xiraa. Askariga waa mid u taagan inuu difaaco qaranka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, balse waxaa jira kuwo badan oo Alla naxariis qalbiyadooda ku beeray sida Axmed oo kale. Sidaa arkaysidba xoolaha sida cad iyo caana sida la dhihi jiray ayaa laga cunaa, qaar waa la gataa, qaar waa la maashaa, qaarba waxbaa laga dhistaa. Xayawaanka aniga waxaan ugu naxariisan inay masaakiin yihiin, gadid ama suuq geysid inaysan suuqna gelin waa ujeedaan. Marka waxaan dhaqaalihii aan qaadanayo reerkay ayay kugu qaybshay oo aan u dhaqaalaynayo biyaha uga bedelayo raashinkaas aan ugu soo dhigayo u siinayo, waxay tahay inay xayawaanaad yihiin, ay nafle yihiin, oo si ay naxariista ay u rabaan ayaan ugu sameynaya. Sidaa ugu naxariista inuu Alla igu naxariista ana sidoo kale. Marka aad tahay askari, waa caadi inaad si maalinlaa u gudato shaqada uu qaranku kugu leeyahay, balse way adag tahay inaad samayso middaasi wax ka duwan oo aysan dan kuugu jirin. Axmed waxa uu si joogto ah u quudiyaa ama u xanaaneeyaa qoolley gaaraysa 100, taasi oo halkan uu ku siiyo cunnada iyo cabitaanka. Waxa uu inoo sheegay in uu ku guda jiray hawshan muddo 13 sano ah ee xanaaneynta ee qoolleydan, isagoo ka keena gobollo kala duwan. Hawsha ay hayaan ciidamada oo ah mid aad u adag, balse markaad aragto ciidamo kala duwan oo qabanaya howlihii waajibaadka ay u lahaayeen mid ka dheer, waxaad ka dheehan kartaa halka ay gaarsiisan tahay naxariista ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Axmed oo ah mid ka mid a askarta ciidamada xoogga dalka ayaa tusaale nool u noqonaya cududa ciidamadeenna Soomaaliyeed, kuwaas oo dantooda gaar ahaaneed ka hormariya muujinta bini'aadinimo. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحاب تادا اما واد او قولان كرتا لعاق لغا صود البضي لغ دقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عون كرتا غان احسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عون كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والد او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والد